وهابين كله رنتي أنجا أكتر نكوين عاوا حنتاجنا هاي سويس كشقالها وحن هاينا شقوين كي أنصاب لو نكودي بشا لبات لبكون لاتني أفر وقرشيد أوها إن كذت ك عاصمة دكارهم قبل كبنادر إن عن سيدا عاصمة ده دونك عن بلاونو إن أنا كجود النواجبات كني أنو قد بقى إن حركة بتجلي ودوين ك ترافيكو ومسؤولية دو أي نجس هارن تهاي سجود وحن ربع إن رنتي آت إي آت عن أقوم هذا اللي ملاحظة دركة يشعب الصوماليات يجارهن شعبه كنول قبل كبنادر عاوي شغلة وحن بلاوني أفرتيها بينمو حدنا وحن شوقنا صدح ذي هبين نمو أما السقال ساعة هبين نمو ولنا الشغل ما يسن دمان مركا وحن ربا إنان قعد صدى الشعب الصوماليات يما تحت الدرك المدهان إن شقوين كان أو يعني بلاوة ودلكو إيسن فهم كهيسن هدي وحير وشدات كأن حرنو sababta oo aan u xireyno ah in aan calaamadahan dhaqan gelino in loo dul qaato waxa aan ka shaqeyno xilliga soo jeedno waxa weeyaan in aan ka shaqeyno shacabkan badqabkiisa isu socodka gaadiidka shilalkii oo batay sida ay u yaraan lahaayeen dadka dhimanaya oo dhaawacmay sidii aan uga hortagi lahayn in laga badbaadiyo dhibaatooyinkaas shilka ka dhasha runtii ما سهلنا شق سهل رماهن لكن وشق أباهن سمر يدرقات وأنا كوف راح سنة هاي وأنا كدير هنا أنا شق دان دقن إن شاء الله وأنا بالله وحن ربع مركا وحن ربعنا المشان عن كل شيء و شق دان قبل شذي ذا وحن كل بيرين شعب كنا قبل كان ويعني دأدو أنتو ذا بدن أدو يرتاي وح أقوانا أولا هين waxaan aan sameeyneyno sida loo ilaalinayo sida loo dabaqayo ahmiyadda ay u leeyihiin socodka gaadiidka iyo abniga shacabka waxay u baahan tahay wacyigelin badan in la siiyo hadda tusaale ahaan meeshaan aan taaganahay halkan stop ayaa ku yaalla stopkaas meesha ku yaalla wuxuu ku leeyahay joogso si dadku calaamadan shacabka ay yacni runtii ay uga moodaan yacni gaadiidka iyo shacabku ay ugu kala badbaadaan qofka shacabka wuxuu xaq u leeyahay in baabuurku uu ka istaago isaguna si nabad ah oo yacni calaamadan oo uga gudbo jidka dhinaciisa kaleeto waxaan marka rabnaa inaan u sheegno gaadiidleyda iyo dadka isticmaala wadooyinka ee caasimada dalka inay u hoggaansamaan aqbalaan ilaaliyaan shuruucda nabadgelyada wadooyinka tusaale ahaan calaamadan waxay ku leedahay markaad dhex marayso rinjiga cad sida aad la socotaan wuxuu tilmaamaa nabadgelyo tilmaamaa macnaheedu waxa waaye qofkan ku dhex socda calaamadahan dhexdeeda calaamadan cad waxay leedahay nabadgelyaad dhex maraysaa nabadgelyaad dhex maraysaa nabadgelyadiisa waa inaad ilaaliso qofka gaadiidka wata dhallinyarada gaar ahaan mooto bajaajka wadata iyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo runtii aan ognahay annaga xogta aan hayna shilalka iyo khataraha ugu badan inay ka yimaadaan ciidanka nabadgelyada ciidanka qalabka sida guud ahaan gaadiidka ay wataan iyo mooto bajaajka dhallinyarada wadata marka waxaan rabnaa inaan u sheegno in aan xayndaabka xeerka nabadgelyada wadooyinka aan laga boodin in shacabka la ilaaliyo dadka waayeelka dhallinyarada ardada maxaan kuu sheegaa iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan markuu ku dhex jiro calaamadan iyo jidkan dhexdiisa wuxuu ku dhex jiraa calaamadii oo jidka ku goynaya oo nabadgelyada nabadgelya darra adiga ha abuurin oo ha ku xadgudbin markaad calaamada stoobka aragto shacab jidka goynaan aa aragta ka joogso qofka shacabkana waxaa laga rabaa calaamada markaad dhex marayso haddii xadgudub darawal uu kugu sameeyo oo maxaan kuu sheegaa adoo calaamada dhex maraayo oo dhibaato kugu geysto dhimashaa ka dhalan karta dhaawaca ka dhalan kara wax kastaa ka dhalan kara yacni mas-uuliyad darradii ka dhalata meeshaas waxaa qaadanaya cidda calaamadaas dhexdeeda kugu dhibaataysay laakiin
هدي أديك على مدى أن خص ما يني معنى كفر لسا على مدى مال كوتشر تشن متر أما أنت ربط كوتشر ته هدا أنت كوه ستو أجد كجو ماكتو شل أو كودعه وحد نقول لسا قف أن وح حقوقه يوح حساب من أن كل هين ماشى سوي حقوقه أمريكا أديك ما وادني وحلا جربا كو أرور إلهي إذن كيسوا كو غوريسينا على مدها نواودينا وانا كشغيرينا وشيت كودينا وانا تكون نحبت بادو بابور كروحة وانا وانا وقفك إلى ليو بدقب كيس وكتشوك سودو على مدى استوب كأوراعو واشغب دير او اسفسيري سرونتي على مدى وحالي رهدا تبالها تشيف اللي رهدا لامي قد نحي سالة ديغا وحال جيرا تبالها يلتاقن او ايوغونا افرن وقرا بحايا او امر ربي حنايا ايوغنا واودنا هدرتان oo maxaan ku sheegaa muditaankooda iyo qoditaankooda iyo shaqadooda iyo meelaha in laga mudo ay taayadana way socota waxa intaas dheer oo horan aanu sheegney waxaan xeerka nabadgelyada wadooyinku asfasirayaan hadii aan gogoshi xeerka nabadgelyada la dhigin oo tabeelaalka aan la dhigin traffic light ku macna ma sameeynaay hadii traffic light ku uu maqan yahay calaamadaha waxa ma taraayaan marka dhamaan in waxa soo dhan oo aaladu in isla jaan qaadan ayaan rajaynaynaa hadii la hayraado marka waxaan codsanaynaa in ay shacabku u hoggaansamaan sharciga xeerka nabadgelyada wadooyinka oo aan ku shaqeyno in shacabka la ilaaliyo in sharafta shacabka la ilaaliyo in dhiigga shacabka la ilaaliyo in karaamada shacabka la ilaaliyo in dadka jilicsan la ilaaliyo ilaahay idinkiis annaga waa dadaalayna waa u soo joogsanaa shaqadan وأمن سنها إن الشقة دي صح ذا هذا إتهاي وأمن سنها الشقة دي اللي جش قي إن عبادتهاي وإله اللي ودوانا إن إتهاي وأمن سنها